بسم الله الرحمن الرحيم وعن او وناكسن ايدل كيمبا ميل كاستو دنيدا دعلاديد كاجوغتان ومركله يو برنامجيده دي تحناها اي اد كلا سوتين ايرو تي في برنامجكا ادو الى يرادو مانتا اينو كاهلي دونو وا غيب كميدا مسلسلكي تحناها مغا ان ugu bixinay qaybta liiraado barnaamijka dagal doorsoonka saddexda deegan laba qaybood oo hore aynu hore uga hadalnay halkii ayuu ka sii wadi doonaa dagal doorsoonka saddexda deegan waxaanu maanta kaga hadli doonaa dhinaca iyo dhulka loo yaqaan kafar oo ah magaca asliyan uu ka soo jeedo koonfur magaca la yiraado hubinteena waxaanu ku soo qaadan doonaa qayb ka mid ah boqortooyadii dooy ama adaaradii dhulka dooyay ka jiray jirtay intaanan taa u gelin waxaan markii hore idin xasuusinayaa Aero TV waxay mar walba diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed ku soo habto wax waliba oo u baahan ogaanshaheeda oo ku saleysan dhaqan, taariikh iyo afka guunka ah oo umadana ay leedahay barnaamijkeenana wuxuu daba socdaa arrimaha noocaas ah iyo sida ay umada Soomaaliyeed u ahayd umad guun ah ama uga tali jirtay waayo qarkood dunidaan aynu ku noolnahay adaaradii dhulka dooy loo yaqaan waa dhulka u dhaxaya labada wabi ee Juba iyo Shabeelle gaar ahaan waxaanu aad ugu tuntunsan doonaa deegaanka gobolka Bay ka sii gaar ahaan nawaaxiga dhulka loo yaqaan Buur Haybe ama Buur Eyle nabaas sida uu yaqaan Buur Haybe oo ka mid ah buura badan oo xilligii dadku buura galeenka iyo godod galeenka la ahaa ay qayb ka ahayd meel ay deganaayeen xadaarad hore ama ilbaxnimo hore oo ummada Soomaaliyeed ay lahayd deegaanka Buur Haybe ama Buur Eyle waxaa ku teedsan buuro fara badan oo leh godod aad u tiro badan gododkaasi oo ay ku aasan yihiin ab awalada ama dadkii hore ee Soomaaliyeed ee in badan oo dagaalkeena dadka ku nool ay ka soo faracmeen buurahaasi ayaanu qayb isul taagi doonaa barnaamijkeena waxaanan ka badnayn inaan idin soo tabino rag ka mid ah professorada Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha dagaal baarista iyo waxa loo yaqaan dhaqanka raadintiisa iyo cilmi afeedka intaba ayaan barnaamijka aan idin la wadaagi doonaa inta marka aan inta uga baxo alaartayda waxaan u geli doonaa boqortooyada dooy iyo cidii hoggaaminaysay qayb ahaan ayaan soo qaadan doonaa waxaan isdul taagi doonaa dadka ama beesha loo yaqaan Eyle oo Soomaalida inta badan ay isku qaldaan labada beelood ay kala ah Eelay iyo Eyle marka Eyle ayaan doonayna inaan ka hadalno intaana marka u gelin Eyle iyo taariikhdiisa iyo saameynta uu ku leeyahay dagaalkaasi kafar ilaa iyo dhulka ama xadka waddanka maanta loo yaqaan Angola dhulka intaa yaala ayay dadkani ka talinayeen ilbaxnimadoodina ay gaarsiiyeen dadka ay yihiin iyo qaybaha yihiin iyo boqoradii ka tali jiray dhulka awooddooda intay la ekeed intaba waan idin soo tabin doonaa barnaamijyadeena soo socda bal markii hore aan in yar isdul taago si dadka ay u fahmaan dagaalkaasi dadka yaala ee qiimaha badan ee loo yaqaan qabaailada waaweyn ee digil iyo mirifle iyo qaybta loo yaqaan shanta calimood qaybta mirifle oo dagaalkaasi ama deegaanka ah ayaan isdul taagi doonaa inaanu bal eegno dadku waxay maqlaan mirifle waa 89 89 waa maxay mirifle aray bixinta af Soomaaliga ayaan mirifle isdul taageynaa mirifle marka la eego af Soomaaligii hore ee aguugay ama aasmay waxa uu ku noqonayaa waa nin waa rijaal ama waa nin buuxa oo kaamil ah oo dagaalyahan ah mirifle waxaa la macna ah weedhaha kale ah lan iyo magal iyo harti ayaa la micnaa lan waxa weeyaan waa lahjad iyada lafteeda gobolka Bakool iyo Bay laga isticmaalo meelaha qaar waxaa la isticmaalaa magal mirifleena waa sidaas oo kale markaynu eegnay ama aynu baaris ku sameynay af Soomaaligii hore ee guunka ahaa mirifle marka laba baxood ayuu u kala baxaa baxna waa 8 baa liraadaa oo waa 8 yacni magacoogo baxna waxaa la yiraahdaa 9 marka dadku waxay weystaan baahda 8da inay 8 beelo tahay laakiin way ka badan tahay 12 baxood marka waxaan soo yiraahdaa hore ilbaxnimada markay baabaday dooy isbeddelkii ku dhacay dadka Soomaaliyeed iyo qaabkii ay u noolaayeen iyo sidii marka inta aan diinta Islaamka iman ka hor
iyaga waxa aynu dul taaganna weli maynan iman qablul islaam weli maynan iman marka aan isdul taago in yar 8 iyo 9 inta beelood ay u kala baxaan aan marka hore bal xumar halkan ka eegno kow 8 beelood waa sida tan kow waxay kala yihiin beesha eelay iyo beesha harin heladi tisow eymed goomaal yalaali jiroon garwaali reer dumaal macalin weyne xaraaw iyo laysaan 13 beelood ayaa la isku yidhaahdaa siyeed ama 8 la isku yidhaahdaa beesha ama beelaha kale ee 9 iyagana la isku yidhaahdo aan safraacsado iyagana waxa weeyaan waa sidatan soo socoto kow waa beesha hadame luwaay jiliible geledle hubeer yantaar gawaawiin eyli oo ah qaybta aynu markaa imanka doonin inaynu ka hadalno marka eelay iyo eyli ama eyla ama qawsan 3 magacba way leeyihiin beesha eyle marka aynu eegno qaabka loo soo wariyey waxyaabaha loo yaqaano oday ka sheekeyga ama ab laga soo gaad ama sheeko xariirada waqtiga qaarkood ka jiri jirtay dagaalkaasi arrintaasi oo yar faahfaahsan waxaa inoo qaada dhigaya Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah bara sare oo wax ka dhiga waddankan Mareykanka jaamacadihiisa mar uu muxaadaro ama uu khudbad ka jeedinayay magaalada Columbus ee gobolka Ohio aynu in yar dhagaysanno kadib waxaynu sii abaqaadi doonaa qaabkii laga aaminsanaa iyo boqoradii dhulkaa ka talinayay iyo dadkaasi siday ahaayeen in yar aynu yar dhagaysanno Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar dunida asalkeedii baa la isweydiixay ka soo jeeday where is the origin of man yurub intii xoogga lahayd waxaana la tusay bani'aadamku wuxuu ka soo jeeday yurub neanderthal man baa jira oo germany laga helay ingiriiska laga helay talyaaniga laga helay yurub baa laga soo jeeday ayaa ayaama la isaga sheekeeyay cilmigii baa soo kordhay waxaa la helay technology tii ka xoog badan oo runtii daytka si fiican u samayn karayso waxaa dala tusay haddana asia china indonesia meelahaasa laga soo jeeday qarnigii 20-aad culimada baarta taariikhda archaeology anthropology iyo history waxay soo heleen insaanku inuu ka soo jeeday geeska africa The origin of man is the Horn of Africa. Weliba waa meesha ay Soomaalida degto. Marka haddii aanu nahay we are the origin of man, mar waxaan malaynayaa runtii waxyaabaha aan ku faahnay oo jeedinta ummad kan cadka madowkan gududan kulli waxaad ka soo jeedeen Soomaalida. si daraa baaday waxa weeye qofka Soomaaliga ahaa yani waxyaabihii uu ku faanayay qaar ba qofka aan la badan waxa la yiraahdaa waxa uu ka qaata dowladaha deriska la gaar ahaan Ethiopia ayaa sheegatay islaam abhaala bariyadanka wuxuu kasoo jeeday koonfurta Ethiopia waxa uu dadka yiri koonfurta Ethiopia kasoo jeeday tiba la iibiyay oo meel kasta la geeyay muslimada la dhigay inay kamaba warqabno meesha la sheegay inaan noqono waxaan rabaa inaan la tuso meelayaal oo maraa qaarkiina ay maqleen oo badidiinina laga yaaba inaydan maqal soomaaliya ma maqasheen wax la yiraahdo the dori civilization dori civilization xadaarada dori dori waxaa ku yaala buuraley badan baa ku yaala ulamada taariikhda qaar waxay leedahay 400 dhowr weeye buur kastaba waxaa ku aasan dad oo prehistoric intaan taariikhdu la bilaabin jiri jiray laga yaabay inay boqorro ahaayeen laga yaabay inay maxaa yiraahdaa rijaaluddiin inay ahaayeen baa ku aasan waxaa buur baan ka tusaaya
buurta la yidhaahdo buur haybe umaqashan buur haybe marna waxaa la yidhaahdaa buur eyle. Labada arrimood haybe iyo eyle waxay tilmaamayaan taariikh hore. Haybe maxay tahay? Haybe waxaa weeye dhooqada laga sameeyo kalayga pottery, biryaha, ashumada, idumada, waxyaaba badan baa laga sameeya. Waa waxyaabaha marka la raadinayo taariikh hore astaan u ah muuseumkiina taga oo human history oo ku yaala Columbus. Waxaad eegtaan meesha pottery-ga reer Columbus markay rabaan inay kalu faanaan waxay tusayaan jibiyo idumo oo la jajabiyey oo dhahay ha waagaasaan sameynay. Buhaybe ilaa hadda waa laga sameeyaa yeryadaas iyo ashuumadaas iyo shaambiyaashaas waa laga sameeyaa. Waa astaantii taariikheed, weliba taariikhdii hore ah pre-islamic ayay tilmaamaysaa. Eyle, eyle waa dad adeegsada ey, waagana eygu yani kadabeedku waxay ugu yeeri jireen waxay oran jireen man's best friend. Soo mida hadda woman's best friend inagu noqday markii la joogo galbeedka. Marka eygu waxaa taariikhyahanku waxay sheegaan waa xayawaankii ugu horreeyey oo la domesticate gareeyey oo dad lagu soo daray heerka iyo geel iyo ar iyo kahor dadku waxay domesticate garaysteen ey, waayo bani-aadamku waad la socdeen waayadii hore laba xirfadood kaliya jirtay. Xirfadina waxay ahayd ugaarsi, exactly ugaarsi. Midna waxay ahayd wax la soo guro oo gathering, hunting and gathering. This was the two wax yar haddaan halkaa isyar dultaago. Professor Maxamed Xaaji Mukhtar, aad ayuu mahadsan yahay muxaadarada uu ka jeediyey magaalada Columbus ee waddanka gobolka Ohio Mareykanka. Barnaamijkan waxaa duubayay TV-ga qaranka SNTV. Halkaa ayaan doonayaa inaan isdultaago maadaama uu yidhi bulshada ama awmiyuhu wuxuu soo maray labada shay ugu horreysay ee ah waxa loo yaqaano guratada oo ah the gatherings dadka la yidhaahdo iyo ugaaratada. Ugaaratadu waxay usii kala baxaysay laba qaybood, waxay u kala baxayeen dabato iyo kalluumaysato. Inta aan la ogaanin manfaca kalluunka uu leeyahay, dadku waxay ku badnaayeen dabatada. Marka labadaa weerood ama labadaa maqaam ee guratto iyo ugaaratto, aadamaha nool waa waddadii ama wadiiqadii dhabta ahayd ee ay soo mareen. Cidda aanan soo marin ama aanan dadkeeda laga helinna waxaa lagu tilmaami karayaa waa dadyooga kasoo dhexbaxay ilbaxnimooyinka dambe ama dadyooga dadyooga kale feedhooda kasoo dhex mudh yiri weeyaan. Marka halka uu dul taagan yahay ee buur haybe ee uu ku tilmaamay ereyga haybe ayaa isna doonayaa inaan isdul taago. Ereyga haybe marka uu yahay dhoobada ama dhiiqada laga sameeyo dharyaha, ashuumada, idamaha laga sameeyo marka uu yahay haybe, marna wuxuu isu bedelay magacaasi, wuxuu noqday magac laga hibaysto oo dadka Soomaaliyeed ilaa maalinka maanta magaca haybe waa loo bixiyaa. Marka haybe maadaama ay asliyan halkaa uu inoo sii wadi doono professorka muxaadaradiisa, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo bulshada Soomaaliyeedna daawanaysa ereyga haybe mar waxaa loo bixiyaa iminka deegaanada Soomaalida qofka madow ayaa loo bixiyaa, marna magaca waxaa ka muuqato haybad baa ka muuqata, haybad low calankeenna. Marka mar haddii calankeenni la yidhi iminka waa haybad leh, qofka markaa waxa laga martabada iyo meeqaamkiisa la weynaynayana waxaa la yidhahdaa haybad baynu u lahayn ama haybad buu u leeyahay in waxaaya waxaa loo qabto. Marka dhoobadani laga sameeyey awowgeen dhoobo laga abuur, awowgeen aadam dhoobo laga samee ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhoobo malaa'igtiisa u diray, dhoobaa laga sameeyey, biyaa lagu laaqay, ruux baa lagu afuufay.
waa dhoobo laga sameey marka dhoobadaasi marka waa inay lahaato martabad iyo qiimo aadamaha oo dhan ay ugu fadhido. Magici marka from maalinta aadam abuuristiisa ilaa maalinka maanta magacaasi waa uu jiraa oo waa magac lala baxo. Dadka ay u gaadhka tahay ee loo gaar yeelay ee magaca adeegsada ee maanta laga soo helayana waa bulshada Soomaaliyeed. Marka halka waxay kuwa caddaynaysaa taranka ama isirka bulshada Soomaaliyeed sida uu ficiisa u weynyahay ama uu yahay taran guun ah oo dunidani waqti badan soo jiray, misna ay ka sii tafirmeen dadyow aada u tiro badan oo gaalo iyo islaamba ama casaan iyo caddaan iyo madow nooc walba leh. Halkii baan ka sii wadaynaa muxaadarada uu inoo wado Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. haweenka adeerayay oo soo furi jiray, ragguna wuxuu waa soo ugaarsan jiray. Haweenka bay isu imaanayaan, waxay soo gurtay, waxaasiga soo dilay baa isu keeni jiray. Wagan eeyaduna marka wuxuu ahaa xayawaanka keliya hunter isku ay ka heleen, waayo ama waxba u soo dili ama waxaad soo dilatid buu ku yaalo. Loo dhawaan maayo dadkan masalan xayawaana soo dilatid maanta eylada anagu waxaan idhahnaa waa dad laga qoon yahay, they're not good people. In fact, we have to be proud of weli dalka ku hayno elements of ancient history. Ninkan eylaha aan leenahay waa soomaaligii hore, sida soomaali dalad ah. Anigu waxaan midhi qaarkay oo carab aan ka nimid haashimiin baan ahay. Adigu mata haddaad carab tahay soomaali fiican ma tihi mata. Soomaaliya dalada ma mati, waxaa kaa dalatsan kaa soomaaliyeysan qofka aada wax ku sheegtay. Ogaada carabnimadaani hor bay naga tuuraysaa runtii daruurda. Waayo iyagaa waxay qabaan waxyaabo la kala saarsaaro. Kani waa laandheere, kan waa laandhigaa. Marka eylihii oo dhaladka ahaa baa la yidhi waa nin xun. I want you guys, dadka dhalinyarada ah, dadkiina oo dhan, runtii inaad ku faantaan waayo maba jiro in the world history meel dadkaas oo kale hadda aynu yihin. Dad allaale ama Soomaali allaale oo annaga aan farta tuf. Halka haddii aan in yar aan isdultaago ereyga oo isticmaalay oo uu leeyahay dadka eyle ummadda Soomaaliyeed qaar waxay yidhaahdaan waa dad laga roon yahay ama waa dad la hayb sooco, laakiin iyaga ayaa ah asalkii ummaddan degalka iyo deegaanka leh. Dad baa sheega ama yidhaahdo innagu waxaynu nahay carab baynu ka soo jeednaa, waxaynu ogsoonnahay islaamka markii uu soo baxay wixii ka horreeya bulshada carbeed xiriirka inaga dhexeeya wuxuu ahaa xiriir ganacsi. Laakiin markay diinta islaamka timid ee ummadda islaamka diintii ay quweysay xiriir islaamnimo iyo walaalnimo inaan dhex maray dad joogii markaa carbeed ee xilligii markaanu soo qaadano, tusaale ahaan mawjadihii waaweynaa markaynu soo qaadano waxaa ugu weynaa xilligii cabaasiyiinta iyo xilligii umaawiyiinta iyo xilligii ay kaceen nimankii faadumawiyiinta loori jiray. Waxaa jirtay inay dad joogaasi ku soo hayaameen dagaalka Soomaaliyeed laguna soo dhaweeyey dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali guriga ahaa oo lahaa marti soor oo lahaa marti gashi ay ku soo dhaweeyeen. Dad jooga carbeed ilaa maalinka maanta waxaa loo yaqaanaa carab Soomaali, waxaa loo yaqaanaa carab Soomaali. Hadduu bogax iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi meeshu doonaha ka jooga dagaalka Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanaa carab Soomaali. Waa dad ay carabnimadoodii weli muuqato raadkii dhaqan iyo hiddaraac iyo hubqaadkoodiiba uu ka muuqdo. Marka dadka Soomaaliyeed ee la carab baan nahay ee haddana leh Soomaali baan nahay waxa weeyaan waa meelaha isirwalaaca uu ummaddani kaga dhacay. Marka halkaa waxaa u baahan dad jooga marka asalka ah ee dhulkani asalka u lahaa ee Soomaaliyeed weeyaan dadka laga darka siyaasadda iyo darka hoggaanka laga riixanayo oo ay ka mid yihiin beelaha qiimaha badan ee lahayb sooco oo faraha badan leh oo eylena ay qayb ka tahay. Marka eyle haddii ay tahay dadka keliya ee maanta dadka dunida laga helo laga heli karaya dhaqankii aadamaha asalka uu u lahaa,
sida uu brofeseerka sheegayo waa mid aynu ku faani karayno inaan waddankeenna ay ku nool yihiin ilbaxnimooyinkii adduunka soo maray dadkii asalka u lahaa. qaybta dambe oo gebagabadii qaybtii dhexe barnaamijkeena ku sii saqayno ayaan haddana in yar aanu ka dhageysanaynaa brofeseerka isagoo aada u mahadsan. anu waxaan leeyahay asigaa soomaali dalada gabooyaha la sheegaayo mergaanka la sheegaayo kuli waa xirfadlayaashii bani aadamku markuu soo dhaafay dereysamaynta wuxuu soo gaaray inuu samaysto qof samaystasho wagan birtiiba bil baa leeday iron technology marka dadka birta wax ka sameeya anagu waxaan banari waa tumaal already hadda waa ninkii birta ku tumi jiray oo warshadda iyo farsamada oo waxyaabaha aad waxbu qabs ku samaynayo wey tumaalku waa soomaaligii hore weeye oo carab ku timi smagan idala ciddaan wax ku sheegno this are the origin of somalis idala wayaan marka ku faarnaa aan isu sheegno to clay pottery or the dark tradition waxaad ka helaysaan waxaa ku yaala shelter wax leedo rock shelters rock shelterskii waxaa ugu muhiimsan mid la yiraahdo shelter ama gurigii abka eedan ii ogoy hawo maasha guri yani waxaa weeye buurtii dhexdeediba mar kale halkaa aan isyar dul taago waxaa dhici karto dad badan inaynan aqoon lahjada ama afka mayga. Buur haybe waxaa ku yaallo sida uu brofeseerka inoo sheegay gabaadyo yani buuro gunta u weyn oo gudaha u qodan oo la sameeyey waagii buuro galeenka bini-aadamku wuxuu soo maray godood galeen iyo buuro galeen. Godood galeenka kadib ayaa ilbaxnimada buuraha in la galo gudahooga aqalo laga samaysta la gaaray. Buurahaasi markaa waxaa ku dhex yaallo guri la yidhaahdo abka eedan iyo obolhaabo. Marka waxaa gurigaasi loo yaqaanaaba gurigii dhoobo laga sameeyey aadam calayhi salaam iyo ooridiisii oo ah ayaydeen xaawo. Haddii markaa guriga magaca loo bixiyey waxaad arkaysaa xididka jiritaan ee ilbaxnimo ee soo jiray ee ilaa iyo waagaasi dadka ay aaminsanaayeen halkaa inuu ku yaallo aqalkii yacni nebi aadam iyo ooridiisii. Marka aada eegto reer galbeedka ereyga aadam marka ay doonayaan inay isticmaalaan waxay ugu yeeraan eden, afka maygana waa afka saxda ah ee ku dhawaaqo ama loogu dhawaaqo magaci siduu markiisii hore u ahaa. Marka gurigaasi oo halkaa ku yaal oo buurta gudaheeda ku dhex yaal maynan ahayn ummadda soomaaliyeed mid ay ku faanto oo adduunka kaga heli karayso in ay soomaaliya sidii hore uu brofeseerku sheegay ay ahayd aadamihii unkankii aadamaha halka uu ka soo fufay oo dabadeedna ay ilbaxnimooyinka dambe ee beekhaamiyey ee beenta ka sheegay dadka soomaaliyeed ee marin habaabiyey taariikhdoodii in lagula gardhigan karo oo la tusi kara caalamka ilbaxnimo kasto halka hooyada iyo aabbaha u ah inay meeshaan tahay. Aynu sii socono waxaa ku yaala meel guri oo kale u samaysan calaamadaa ay leedahay waxbaa ku sawiran soomaalida degsadeen way siyaartaan oo waxay yidhaahdaan waa nabi aadan iyo xaawo gurigoodii waay rufise abka eedan eedan waa aadan obay xaawo iyo obo eedan inay ka duganayaan wa maxay ku tilmaamaysaa waynan kaba warqabin bibleka qur-aanka ii sheeg toraadka talmuudka tribitaakada buug allaale buug diina
wuxuu tilmaamayaa aad dalada wax uga soo jeeda. Anigu waa tan aanu bani aadam baan nanamuta, maadaama aynu hayno aqalkiisii iyo ubay haawo ay la kula nooleen. We have to tell the world. Waxaan u sheegnaa anigana, look, so haddaad Christian tihiin, soo ma aaminsatayn aadam ba ayaa u horreeyay, haa. So ma jirto Garden of Eden wax la yidhahdo, haa. Halkaasay ku taallaa hadaba imaada. Waxaad ka helay maxaan kahayna tourisme iyo adduun baan ka helayna. Anigii baan sheeganayna wataan kuwa naga hadal badan baa waxaasoo baan sheeganaya. qaybtan hore ee muxaadarada uu jeediyey professor maxamed xaaji mukhtar inta ayaanu ku soo afmeeraynaa waxyaabaha marka muhiimka ah ee aan doonayay inaan idinla wadaago oo uu professorka uu si fiican u soo xooriyey waxaa ka mid ah in la sheegtay ilbaxnimadii ummadda soomaaliyeed oo maanta loogu yeero the land of origin dhulka loo yaqaano ethiopia weliba dhulkaasoo ah dhulka koonfurta ethiopiyada maanta koonfurta ethiopiyada maanta waa dhulkii ummadda soomaaliyeed laga riixday 600 ee sane ee lasoo dhaafay waa dhulkii ay ka soo hayaameen beelaha sida rendinle garre beyso hadiya gabre beelahaasoo dhan waa dhulkii ay ka soo hayaameen oo ay uga soo guureen colaadihii iyo dagaaladii markii dambe ee sida xoogga u soo lalabeen dajoogii loora jiray gaala iyo abasiiniyiintii oo ka soo dhacdhacay buuraleyda oo adeegsanaya xoogga ay ka helayeen iyo tamarta waddamada reer galbeedka marka the land of origin marka laga hadlayo waa dhulka soomaaliyeed the land of origin the land of goddess the land of bounty saddexdaba oo xadaarado isdaba socday ah saddexdaba waa dhulka soomaaliyeed dhulkii eebbayaasha oo dhulka maanta loo yaqaano gobolka bari dhinaca puntland ilaa iyo laga soo gaaro meesha jabuuti xadkeeda ayaa la oran jiray xilligii dambe haddana waxaa la oran jiray dhulkii uduga the land of bounty oo dabadeedna waxa weeyaan xilligii boqorbar xoog iyo kuweyn cutiye iyo ay meeshaa ka tilinayeen intaa markaan ka nimanno arrintan ku salaysan beerta loo yaqaano beertii aadam oo reer galbeedku aaminsan yihiin beerta halka ay ku taallaba waa meesha waa buur haybe mar haddii gurigii aadam iyo xaawo oo ooridiisa ahayd halkeedii loogu magac daray beertina ay ku nawaaxigeeda tahay boqolaal aasaar oo buuraley ah oo ku wareegsan oo xabaalo ma guuraan ana ay ku naban yihiin halkaasi waa meel u baahan in bulshada soomaaliyeed ay indhaha ay ku hayso waxaan markaa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkayga aan doonayaa anigo oo qaybaha dambe kaga hadli doona waxa loo yaqaano boqoradii dooy ka talin jiray ee dabatada ahaa iyo sida ay isu bedeleen ilbaxnimooyinka qaybta dambe kaga hadli doono qaybtan waxaan isdul taagayaa hal mar ka hor islaamka dooy iyo xilligii kasii horreeyey dadka eyla wixii ay aaminsanaayeen iyo dadka loo yaqaano qawsan oo maanta loo yaqaano the bushman oo inta badan maanta ku nool nawaaxiga saxaraha loo yaqaano Kalahari Desert oo u dhexeeya Botswana iyo South Africa iyo Namibia dadkaasi asliyan waxay aaminsan yihiin inay kasoo jeedaan nawaaxiga iminka aynu ka sheekeynayno ee buur haybe iyo gobolka Abay dadkan magacoogu waxa la yidhaahdaa qawsan erebixinta marka qawsan ayaan soomaaliga ka raadiyey markaad wax raadinaysana waa inaad raadiso af soomaaligii hore ee guuray afku waxaa ku dhaca cudur af walba waxaa ku dhaca xanuun waxaa jira 9 af dile oo 9 xanuunoo afka ku dhaca waayo afku waa wax nool 9 xanuun marka laga yimaado afku marka uu in muddo a jiro oo uu waqti badan ka soo wareegato waxaa ku dhaco dhawaqiisa isbedela weedha sida loogu dhawaaqayo ayaa isbedelaysa marna weedha siday u qormeysaa isbedelaysa waayo waa af in badan jiray oo tabinta bulshada iyo lahjadihii isku soo dhex darsamay iyo barabixintii luuqadaha ayaa meeshii ka saarayo weedhii sida loo isticmaalayay marka dadkan liyada qawsan ee maanta loo yaqaano the sun ama the bushman oo UN-ta qaybta u qaabilsan badbaadinta jiritaanka bini aadanka ama waxa loo yaqaano isir badbaadinta waxay sheegeen dadkaasi in uu jiinkooga ama isirkoogu uu sii daciifayo maadaama ay jireen
غرنية آد وتربضن قو صن مركا عينو أف سومالي هوري كو عيبنو أريا بضن بحال كان كو هيا إن بانك سوق هذا نيا وحاد جرا بيل سومالي دون يادو إر قو سمي إر قو سمي وحاد جرو أري ليرا هدو قو قو سارن يقان دوليس وديغان كو يالو غوبل كجدو وليادو قو قو سارن يقان دوليس مركا وميل ايدان اوباهان او ان ديب لو بارو سببتو ميلها غير قو دادك وحيو يقانان بورتا هالك اي كاكو فايسو اي بورتا كالانا كا سارن تاي وقو قو سارن ولو بورو اما لو بردقا حويسا سارن دوديدنا له قد اف وين او قنتو حوسو وين قو قو سارن يقان دوليس باليدا ديغانكا waxaa jira gobolka bari meel ku taal oo liraado qow magaceeda liraado qow hadii marka aan taa ka sii gudbo waxaa kaloo jira ereyga marka uu lumo af Soomaaliga sida aynu Somalitology barnaamijyadeena Somalitology-ga ku salka u ah barashada dhaqanka iyo hidaha iyo taariikhda ummada Soomaaliyeed waxaa budig u ah cilmi baaris mugweyn ereyga marka aad Soomaali aad aragto inuu hagaasay ama uu dhawaaqiisa bedelmay waa inaad raadiso adoo gadaal inaad ka soo akhriso af Soomaali wuxuu hodan ku yahay oo afafkada kaga hodansan yahay oo uuna ku gumaystaa ereyga sida uu labada dhanba loo adeegsan karo tusaale ahaan adam soo qaato arurti nabi Nuux alayhi salaam labadii ugu taranka badneyd waxa la kala yiraahdaa wasam iyo ham ham hadii aad xaq yallawaa iyo ma ka dhigto oo ham u akhrido haddii xaqa dambe ka soo akhrido wuxuu noqonayaa maax ayuu noqonayaa maaxna waa maxay waa maahid ceelka marka biyuhu isha markay burqanayso ama ceelka marka la dhoobada laga soo saaro waa uu maaxdaa oo waxa jira maaxdun mid kale maax waa magac ragga loo bixiyo sam oo ah ina nabi Nuux isaguna haddaad saam xagga gadaal ka soo akhriso sa iyo labaha iyo ma wuxuu noqonayaa maas ayuu noqonayaa maas oo ah waxaad garanaysaan sida jaandiga iyo maaska iyo birta iyo waxa in aaladaasi haddaad shaqal gaaban ka dhigto oo sam ka dhigto sida ingiliishka uu qoraan sam S-A-M soo xagga gadaal ka soo akhriso wuxuu noqonayaa mas ayuu noqonayaa ham hadii aad ha iyo a iyo ma u qorto oo xagga dambe ka soo noqonayso maxbu noqonaya maxdun waa maxay maxmax waxa la yiraahdaa ereyga aanan gunuun xana ahayn gurdan guriyan kana ahayn ayaa maxmax la yiraahdaa marmarna wuxuu noqonayaa xamxam ayuu noqonayaa ereyga marka qow madama intaas oo kelmadood uu aanu seegnay haddii xagga gal ka soo akhriso waaq ayuu noqonayaa waaq oo la soo koobay qaw wuxuu noqonayaa waaq waaqna waan garanaynaa oo intaas oo goor baan ka soo sheekeynay inta marka aan kaga gudbo dadkan qaw san loo yaqaano sanna waan garanaynaa waxa af Soomaaliga uu ku yahay oo san waxa san wax kasta oo wanaagsan waxa lagu laraa wax san ayaa lagu wareegaa ayaa lagu laraa wax san Allah ku siiyo hadal san Allah ayuu hebel ku hadlay een weer san ayuu sameeyay ereygan marka waa sida dadkani marka asliyan nabad guur dadeed iyo maskax milan ayaa ku dhacay waxaana marka dambe ku soo fifay hadaarada kale oo la dagaalamay kuwa meesha ka jira qaybaha dambeynu kaga hadli doonaa maxay aaminsanaayeen adduunyadu ilaahay markuu aadam abuuray dabadeedna 40 sano kadib feediisa laga jeexay xaawo kadib markii ay mageeyada aadan xunay jannada laga soo saaray owlaad uu dhalay xeerkii nabi aadam uu soo saaray ahaa si isweydaaray in loo isu guursadaan caruurta labada markaa isu uur banaysa ma aha labada kale inay isu guursadaan xeerarkaasi soo jiray kadib waxaa jiray bilaadanku wuxuu bilaabay inuu isticmaalo inuu naftiisa ama hawadiisa uu raaco isagoo markaa sameysanaya wax uu macbuud oo caabudo si markaasi oo dadka kale ooga gooni noqdo xilliga marka sanam caabudku uu soo bilowday qayb kale aan kaga sheekeynayna laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago dadkaasi meesha deganaa islaamka ka hor diimaha ka hor nabi ciise calayhi salaam 3000 oo sano ka hor
waxyaabihi aaminsanaayeen oo ah sheeko xariirada oo xambaarsan afka. Waxaanu niray afarta qaybood ee loo baaro taariikhaha aadamaha iyo jiritaankooga. Tan ugu fudud waxa weeye waa cilmi afeedka, afkaaga oo aad baarto waa mid noogu dhaqaale yar uguna fudud, waayo afku wuxuu xambaarsan yahay sooyaalka, caadadii, deegaanka deganeed, dadku hubqaawkoodii, siday u dagaalamayeen, wuxuu dhan buu xambaarsan yahay. Marka sheeko xariiradan ayaanu isdul taageynaa. Waxa ay leedahay sida tan elan. Markaan marka hore waxaan nidhi eli, ereyga eli ama eli ama qawsan. Halkan waxaa ugu qoran ama ku qoran elan wax la yidhaahdo. Marka dhawaqa magacu wuu isbedelayaa. Waxaa jiri jiray abuuristii ugu horreeyey, waxaa jiray nin la yidhaahdo Kachin. Kachin iyo xaaskiisa waxay ay aada u jeclaayeen oo ay mar walba ka hormarin jireen wax walba inankoogoo la yidhaahdo eli. Kachin iyo xaaskiisa oo la yidhaahdo cuti u fiirso. Kachin waa erey soomaalidu ilaa maalinka maanta isticmaalaan. Hebel wuu kachin wixiisa waxaan kachin buu u leeyahay ama wuu kachamayaa ayaa loo isticmaalaa. Xaaskiisana waxay ahayd cuti. Cuti waa maxay? Cuti maxaanu nidhahnaa ruuxa ama gaaban oo ama dee isku jira maxaa la yidhahdaa isku dangeegsan ayaa la yidhahdaa cuti. Ama ninkan waa nin cuti ah, waa nin guun ah oo fac weyn ayaa la isticmaalaa. Marka waxaa dhici karto erey bixintii waqti badan maadaama magacu jiray inuu isbedel ku sameeyey. Eeridiisa oo cuti ah iyo kachin oo jeclaa inanka ilan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay raaciyeen labada inan ee ka weyn oo la kala yidhaahdo cogas iyo gawi. Cogas waa maxay? Ama cogas, cogas af soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa waa raashinka. Marka safarka la gelayo waxaa jira raashin la yidhaahdo jicsin iyo cogos. Cogostu markaa waa raashin marka safarka la gelaya inta badan la qaato. Wiilasha mid waxaa la yidhahdaa cogos, midna waxaa la yidhahdaa gawi. Gawi waa maxay af soomaaliga? Af soomaaliga gawi wuxuu ku yahay waxaa la yidhahdaa gow, gawi, gawi waxaa la yidhahdaa gows iyo gawiba laisku maag dhaqaajo. Waa murti soomaaliyeed. Marka sababtaan isugu maag dhaqaajinayn waa midaa marka la ka hadli doono. Marka labada wiilee midna cogas yahay midna gawi yahay. Gawi waxaa kaloo laga isticmaalaa gobollada Ba iyo Bakool ama labada weyba dhexdooda dhulka Dooyi. Waxaa jira magac leedaa gawirow oo ragga loo bixiyo gawi row. Marka rowgaasi wuxuu la micno noqonayaa ra ama re ama ru oo kale. Gawi markaa iyo cogos maadaama la raaciyo wiilkoogii gurdambayska ahaa oo hooyadood iyo aabood ay jeclaayeen waxay ku sameeyeen way dileen. Waa sheeko xariiro waxaanaan ka sheekaynayo laga ab laga soo gaadh ah. Markii ay dileen Kachin wuxuu ogaaday inankiisi yaraa in sidaa lagu dilay. Dabadeedna wuxuu u yeeray labadii wiil koogu weynaa. Dabadeedna wuxuu faray maadaama uu aada uga xanaaqay wiilkii yaraay la dilay inuu intu dhiiggiisi soo miyo soo qaado. Dabadeedna uu ku shubo waxa loo yaqaano dheri intuu ku shubo oo ruxo uu dabadeedna dhulka ku daadiyo. Sidii ayuu yeelay dhoobad dharigiibuu dhiiggii walaalkii ku shubay dhulkiibuu sidoo ugu daadiyey. Dabadeedna maxaa dhacay? Dhoobo dhiiggii iyo dhulkii markay isla falgaleen wuxuu noqday mas aada u ballaaran oo awood badan. Maskaasi oo noqday mid argagax geliyo inankii meesha ku shubay iyo aabbihii iyo islaantii iyo wixii oo dhan. Haddana wuxuu ugu yeeray inankii kale ee la dilay walaalkii dabadeedna hal sidii oo kale ayuu amray. Dabadeedna dhiiggii uu soo qaaday iyo qayb ka mid ah xaydha beerka qayb ka mid ah iyo dhiiggii buu isku daray. Dabadeedna wuu isku ruxay, wuu daadiyey. Dabadeedna waxaa soo baxay, meesha ka soo baxay wax loo yaqaano head beast oo ah baashan la yidhaahdo aridibadeedka. Aridibadeed ayaa ka soo baxay oo geesa dhaadheer oo aada cajaayib u ah. Intaa markaan kaga yimaado sababta aan ereyadan aan idinla wadaagaya waxa weeye qaabka markaa magacdaasi ay u yaalaan ee cuti iyo cogas iyo gawi iyo kachin oo ah wax markaa la aaminsanaa inay yihiin awoodo jira oo la caabudayay oo xilligaa jiray ayay dadkeena deegaanka degan ay lahaayeen. Marka qaybtan hore ee barnaamijkeenna iyaduna intaa ayaanu ku soo ameeri doonaa. Waxaan raacsanayaa geeraarkan oo uu tiriyey Professor Cabdulqaadir Salaad Dhoore oo ah
macalin isaguna ah nin ku talax tagay barashada cilmiga cilmi afeedka iyo degal baarista bara sarena ka ahaa jaamacadaha Soomaaliya ilaa iminkana ku mashquulsan inuu wax badan ka qoro bulshada Soomaaliyeed taariikhdeeda waxa uu leeyahay sida tan isagoo ka hadlaya buurta loo yaqaano buur heybe oo hadda aynu maanta ka sheekeynaynay waxaad aragtaan sawirkaasi waxa weeyaan ayuu tilmaamayaa waxa uu leeyahay professorku sida tan maxaan dhari dhoobo heybe maxaan dhari dhoobo heybe marka laga hadlayo dhoobo heybe waxa weeyaan waa dhoobadii laga soo qaaday buur heybe oo aynu niri dhariyaha iyo jalxadaha iyo idanka iyo ashuumada ayaa laga sameeyaa sawirka arkaysaan waa sawirka intaa kadib wuxuu leeyahay maxaan dhari hoo dhari heybe dhari dhoobo heybe dhaka sare aan u saartay maxaan dhugashada iyo dhugta dhallaan gorgor la ii ekaysiiyey maxaan hangool heybe heebsan dhabdhab gacantayda haysay maxaan hangool heybe oo heebsan oo sidaa u samaysan dhabdhab gacantayda haysay maxaa hawada sarraysa hangoolo la igaga xaadshay maxaa dhulka halkan ku aalo dhadhaab heybe layga siiyey maxaan hurkiyo hara hakaarka haweeye la igaga yeelay maxaa hoobaan laygu yeeray buur heybe heybad u fuulay maxaa hankiyo humaaga mar un helin dhar ka eegay dabaygu waa uu badan yahay waanu soo koobaynaa sawirka uu markaa professorka ka hadlayana waa sawirkan oo aada arkaysaan ninka odayga ah madaxa sare waxa uu ku sito isha eegaysa hangoolka uu sito iyo dhacalaha iyo boqorka hangoolada soo daldalan ee samada laga soo daldalay arrimahaas un ayuu ka hadlayaa intaa ayaan markaa barnaamijkeennii dagal doorsoonka saddexda deegaan oo aan qaybtan ku soo qaadanaynay qayb ka mid ah ilbaxnimadii dooy gaar ahaan beesha eyle aynu ku soo afmeeri doonaa waxay naga xasuusinaa si aad ula socotaan ama aada uga haqabt beeshaan barnaamijyadan inaad subscribe tiraahdaan iolo t v barnaamijkanna waxaa idin qaadaa dhigayay anigoo ah suxuufe abrone ahna guddoomiyaha macadka baarista iyo dhaqanka caro edeg intaa aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waxaanu idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.